casharkan waxaan ku baranaynaa waa WooCommerce. WooCommerce marka waa e-commerce platformka loo isticmaalo WordPress, wuxuuna kuu saamaxayaa inaad store adigu aad leedahay intaasaad garaysid within daqiiqado gudahood aad ku gado wax alla waxaa rabto. Balse waxaan ku baranaynaa koorsadan baa waxay tahay settings-ka sida loo set up gareeyo. Koorso kaloo waxaa jiri doonta oo isla koorsadan ka mid ah, horena waa usoo sheego koorsadan waxay ka kooban tahay dhowr koorso oo la isku geeyey ood ku baran doontid si website aad iyo aad u qurux badan oo store ah oo wax lagu gadi karo sida loo dhiso step by step. Marka hadda waxaan baranaynaa softwarekii aan isticmaali lahayn si aan wax u gadno sida uu u shaqeeyo. Haddii aad marka hoos u socoto, softwarekan marka waxa anigu aan u doortay inaan koorsadan ku daraba waxay tahay waa softwareka adduunka ugu caansan markii laga hadlayo e-commerce-ga, sababtoo hadaa hadirtaan statisticskan haddaad tagto ood tagto build with, waxaad arkay adduunka inta ka jirta e-commerce. E-commerce sizeska hadda hadaa fiiriso 21% waxa loo isticmaalaba waxay tahay waa WooCommerce. Haddii aan hadirtaan fiirin 42%-gan waa lama detecti garay karo oo waxa waaye waa custom build waaye. Marka platform ma ay isticmaalayaan la yaqaano ayaa laga wadaa custom buildigaas. So hadda hadaa fiiriso Shopify ayaa kusoo xiga. Marka waxaa la fiiriyaba waxay tahay 500,000 oo website oo ugu caansan adduunka oo wax gada. Marka haddii la fiiriyaba waxay tahay WooCommerce waa midka ugu caansan adduunka e-commerce-yada la isticmaalo platform-yada. So sidaa darteed ayaan u baranaynaa, waana software powerful. Sida loo install gareeyo, sida loo isticmaalo, step by step ayaan u baranaynaa. Haddaa more information rabtidna fadlan website-ka inta tagtay si fiican uga sii bago. Wuxuuna ku sii fiican yahay waxay tahay waa free. So haddaan hadirtaan aan ka baxno oon tagno dashboard-keena, waxaan kali ku siinaynaa waa plugin. Plugin ayaan waxaan leenahay add new plugin, sababtoo ah WooCommerce waa plugin waay. Plugin aan u baahanna inaan website-keena aan ku darno waay. Marka meeshaana waxaan ku qoraa WooCommerce. Aniga hore ugu qornaa dhowr jeer aan hore u install gareey oo project-ya kale aan ku isticmaalay. Marka sidaa u jeedid WooCommerce marka halkan ku qoro wuxuu xaggan ii soo saarayaa waa install. So haddaa fiiriso marka meeshaan wuxuu leeyahay ilaa iyo 4 million oo website ka badan ayuu active yahay. Meeshii kalena wuxuu dhahay top 10 1 million oo nastuso oo keliya 10 million oo website oo ugu caansan oo e-commerce lagu gado. Laakiin wuxuu installation active installation lagu sameeyey WooCommerce ayaa waxay tahay ilaa iyo 4 million iyo wax ka badan. 4 week ka hore update lagu sameeyey. Waana muhiim inaan la socoto inuu yahay up to date. Waxaan sameynaynaa marka inaan install now aan dhahno oon sugno ilaa intuu iska install gareynayo. Marka sidii plugin caadiya uu install gareysanaa uu install gareynaynaa, balse wuxuu ku fiican yahay waxay tahay wuxuu leeyahay welcome wizard oo step by step aan ku sadgarey karno store-keena oo automatically aan product aan markaas aan sii samayn karno. Marka waxaan sameynaynaa inaan setting-ka ka hadalno, inaan ka hadalno sida loo isticmaalo ugu wanaagsan product-yada kala duwan si loo sameeyo. Balse hadda waxaan sugeynaa intuu installation-ka uu noo dhameeyo si aan u jeedid waa wareegsanayaa maadaama uu online-ka uu ka soo qaadanayo plugin-ka. Marka uu dhameeyo marka installation-ka ayaa wuxuu ku leeyahay activate ku samey. Click activate ayaan leenahay. Waa sugeynaa marka meesha uu nageeyo. Wuxuu automatically noo geynayaa waxa tahay waa activation wizard-ka marka uu dhaafo hadirsan. Wuxuu noo geynayaa waa welcoming wizard oo steps badan inaan sameynayno lakaga baahan yahay. Marka waan sugeynaa intuu activate ku sameynayo. Sidaa u jeedid marka automatically wuxuu noo geeyo waa sida aan u set up garay lahayn store-keena. Wuxuu marka automatically ii door aniga UK maadaama aan UK joogo uu yaqaanaa wadanka aad joogto. Marka hadaa hadirsan aad Soomaaliya joogto kale, automatically meeshaan wuxuu kaaga doorayaa Soomaaliya. Hadaa Mareykanka joogto, wadanka aad joogto, adduunka ayay ku xirantaa. Marka meeshaan aniga soo ii dhaafiyo ayaan waxaan leeyahay 123 Street, sababta store-ka ma aan rabo inaan address-ka inaan sheego. Marka meeshaan waxaan leeyahay N8 oo kale. Dan kadib waan ka soconayaa lacagta ayuu leeyahay maxaa rabta inaan wax ku gado. Meeshaan ka dooran karaa dollar hadaan rabo, waxaan ka dooran karaa pound, balse pound-ka ayaan u dhaafayaa. Meeshaan waxaan dhihi karaa I wanna sell physical and digital. So waxaa laga wadaa ma waxaa rabtaa inaad gado physical equipments mise oo wax oo like la taaba karo mise waxaa rabtaa wax digital inaad gado. Marka anaka waxaan dhihi karnaa both ayaan gadeynaa oo u dhaafeynaa both. Dan kadib halkan TikTok ka qaadeynaa sababtoo wuxuu sameynayaa waxay tahay inuu site-keena performance-igis inuu u diro WooCommerce. Laakiin wax oo personal details ma ay raacayaan, balse hadda TikTok ka qaadanayaa. Waxaan kili ku siinayaa marka let's go. Haddaadan rabinin marka inaad click halkan ku siiso uu ka baxayaa screen-kan oo dhan oo WordPress-ka ayuu kugu celinayaa. Marka waxaan sameynaynaa let's go inaan dhahno sababtoo inuu noo set up gareeyaan rabnaa. Markuu noo set up gareeyo waxyaala badan ayuu marka kaa saacidayaa markii aad set up-kan sameynaysid. Sida haddoo kale fiiri wuxuu noo sameynayaaba waxay tahay plugin-is inuu noogu install gareeyo sida PayPal-ko kale, sida Stripe-ko kale. Offline payment-yada ayaan dooran karnaa. Marka waxaan leeyahay Stripe-ka ha ii set up gareynin Stripe sub, laakiin ii install garee plugin-ka. Sidoo kale PayPal-kan waxaan leeyahay ii install garee.
kadib waxaan leeyahay offline paymentigana waxaan rabaa waa check payment iyo kale ayaan rabaa. Marka intaas doorto saa u jeedid meeshaan wuxuu leeyahay Blood Inniska waxaa la install gareynayaa, Stripe Gateway-ga ayaa la install gareynayaa, PayPal Checkout Gateway ayaa la install gareynayaa, iyo WooCommerce Services Jetpack ayaa la install gareynayaa. Waxaas dhan waa u baahanahay intii aan hadhowtidii aan installation aan ku sameyn lahayn hadduu noo install gareynayaa. Kadib waxaan sameynaynaa inaan idhaahno continue, asagaa noo install gareynaya marka dan kadib wuxuu leeyahay next. So shipping-ka marka sidaa u jeedid wuxuuna leeyahay qofka markii uu wax kaa gato markaad u direysid intee how much aad rabtaa inaad ku charge garayso. Marka halkaana u sheegi kartaa waxaad dhihi kartaa waxaan ku charge garaynayaa qofka delivery-ga $5 oo kale ama £5, dan kadib waxaan leeyahay within UK oo kale. So hadartan within UK oo kale waxaan dhihi karaa $4.99 waa flat fee oo ma isbedeleyso, laakiin international oo kale waxaan dhihi karaa $9.99 aan dhihi karaa. So qofku hadduu international address geliyo automatically lacagtaasaa loogu daraa lacagta uu ka bixinayay wuxuu gadanaya sheeg uu gadanaya. Hadii oo within UK hadii loogu dirayana waxaa loogu daraa waa shipment methodka ayaa waxaa loogu darayaa lacagtii loogu soo diri lahaa by post oo kale. Hoos baan u soconaynaa, optionka waa ka bixinaynaa sababtoo ah waa option u baahan inaan website kale aan inta tagno aan iska register gareyno shipping stationka kale oo noo daabacaya shipping levels-ka iyo waxaas dhan oo daabacay. Marka waa dhaafaynaa, waxaan sameynaynaa marka kilogram iyo centimeters inaan isticmaalno qiyaasta. Dan kadib waxaan sameynaynaa continue inaan idhaahno. Set up-ka marka wadnaayo waan wadaynaa set up-ka ilaa iyo asaga intuu dhaho waa dhammayseen. Kadib wuxuu noo soo saarayaa option kale oo ah recommendation-ka waxyaalaha oo uu ku dhahayo waxyaalahan install garay. Marka waxaan sameynaynaa inaan aanan hadartan tan oo kale automatically tax dhihinin noo calculate garay. Waxaan kaloo sameyn karnaa MailChimp noogu install garaynaa aan dhihi karnaa, balse hadda ma rabno sababtoo ah MailChimp-igan cashir gooniha u qaadan doonaaho waa mailing service adiga customers-kaaga aad emailo badan aad ugu diri kartid for marketing purposes. Marka cashir gooniyaan ku qaadanayna hadda ma install garaynayno, continue ayaan dhahaynaa. Continue markaan dhahno ayaa waxaan sameyn karnaa inaan aragno option-ka kaloo na siinayo. Hadirtaan wuxuu leeyahay Jetpack inaad activate garaysid, waxaan leeyahay marka Jetpack hadirtan kuma xirmayo sababtoo ah waxay u baahan tahay settings badan ayay u baahan tahay inaan username iyo password aan u sameyno, balse waa u soo laaban doonaaho cashiradeen ayuu ka mid yahay. So kadib waxaan dhahaynaa skip this step ayaan leenahay, waan sugaynaa marka intuu ka gudbayo. Saa u jeedid marka waa ready waaye. Waxaan sameyn karnaa marka inaan view the dashboard aan idhaahno oon ka baxno screen-kan oo dhan oo wuxuu na geynayaa waa WordPress-kii aan naqaanay oo na geynayaa. Marka waan sugaynaa ilaa intuu ka baxayo oo backend-iga WordPress-kana geynayo. Sidaa u jeedid marka wuxuu sameynayaabaa waxay tahay inuu na dhahay Jetpack activate garay maadaama aan ku install garaynay. Marka hadda ma aan activate garaynayo, cashir gooniyahan ku samayn doona Jetpack, laakiin haddaa fiiriso WooCommerce waa kanaa oo waa noo install garay. Haddaa rabno product-yadeena ayaan toos u samaysan karnaa, balse cashir aan ku qaadan doonaayo idinkama hor dhacayo hadirtan.